waa tahay dhegeystayaal weli halka aad nagala socotaan waa VOA waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee ciidda hadda waxaa khadka ku jira fanaankii weynaa ee soomaaliyeed salaad maxamed shardi salaad derbi oo ku sugan salaad marka hore inta aanan hordhicin xaggee ku sugan tahay minnesotaan ku suganahay matuulo yaroo la yidhaahdo fairport waayahay ciid wanaagsan ayaan ku leenahay marka hore kulli caam wa antum bikhayr ciid wanaagsan ilaahay ciidaha kaloo ku xiga anooga dhigo kuwa kasii wanaagsanaada kulliga waa insalaama darbiya waa kaa qaadnay ducadaadana allaha noo aqbalo bal ciidan minnesota ayaad ku ciideysaa ciidihii dhowaa ee ka horeeyey ee uu covid ka jiray halkaasaad ku ciiday mise meelo kale ciidahan intii 2 sano lasoo dhaafay halkaan ku ciidayay oo ciidii saddex sano adigu ka hor soomaaliya markii aan tegay waaye marka 2 sano lasoo dhaafay hadda 1ka iyo sanadkan 2ga iyo 99kiiba 2019 wixii ka dambeeyay xaggaasaa joogta waa yahay bal inta aanan u guda gelin heesahaadii cajiibka ahaa oo dad badan oo soomaaliyeedna ay jecel yihiin anigana aan ka mid ahay dadka aadka u jecel heesahaaga yaad jeceshahay in munaasabadan ciida darteed aad salaanto dhammaan waxaan salaamayaa asxaabtaydii hore horta soomaalida meela joogto waa salaamayaa ciid wanaagsan aan leeyahay waxa kaloon leeyahay aan salaamayaa caruurtayda meela joogtoba anugu american u badannahay oo 10 ku joognaa america laakiin london iyo holland ayaa inta kala jiraan marka kulligood waan salaamayaa caruurtayda waxaa kaloon salaamayaa asxaabtii aan soo waay aragnay fanaaniintaydu waa beri anoo wada salaamaya fanaaniinta oo dhan iyo waliyaasha ilaahay waxaan ka baryayaa ciidan ciidda ku xigta inay nooga sii fiicnaato in dalkii noo dhismo in nabadii ay soo noqoto aan ilaahay ka tugayaa sanadkan sanadka ku xiga inaan wada ciidno farxad ku ciidno soomaali meelay joogtoba maantii waan salaamayaa khaasatan VOA-da dhalinyaradiina waliyaasha salaad derbi waa mahadsan tahay dhinacii heesaha haddii aan aadno heesahada dabcan aad ayay u badan yihiin oo laguma soo koobi karo hal barnaamij marka laakiin anigu waxaan jeclahay oo aan aad u dhegeystaa marka ay timaado heesaha aad adigu qaado heesta dalmar oo aad la qaado allahu naxariiste xalimo khaliif magool marka heestaas haddii aan ku horumarno waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waqtiga la qaaday qofka alifay iyo qofka la xameeyey bal nooga dhac heestaas waxay soo baxday 1968 heesihii anugu waagii ka horreeyey codkaygu waaba yararaayo 14 jirkaan ku bilaabay danko ila dadaalo kale iyo waasaa ka horreeya laakiin kan markaan nin weyn noqday waaye oo 68 waaye heesta miisiga anigaa sameeyey laakiin macalkaali ilaahay u naxariistay ayaa midaha sameeyey macalkaali waan ka weynaa waa sidaas waayahay marka heestaasaan dhegeystayaasha u ciyaari doonaa haddii aad in yar ka xasuusiso dhegeystayaasha bilowga sida ay ku bilaabanayso oo kale dalbado isla tuuntay dibkeed dabaalo naqaan daadna way la tegeen loo soomay maalmahan halkaas kasii wadmarka adag aniga dalbado isla doontay dhibkeed madabaalana qaan dadna way la tegeen bishii cadceeda iga sii daray doorsoomay maalmahan sidan aan daysne malahadoo galweyaan madalo kadoobi waay
dhammayste intiisaba daryeela dadka kale wax tarte maxaan kula dadaalaha dalmarow dantada ku heshe doodin hadagaali naftada dalmarow dalima kalay deeqa kalay adan kugu dan sheege dalmarow wada kunude dibadda iga saarte dalmarow wada kunude degi waaye daruurtuba halkaan maro bal nasiib darantay kuma soo da'ayso ku daroori wayda waayahay bal heestaas intaasi ku dhaafno haddii aad noo soo qabato heesta aad adiga ugu jeceshahay heesaha nio heesaha waa jeclahay horta heesaha aan qaado hees kastoon qaado aniga horta musiga anigaa sameeyey miday noqoto laakiin waa jeclahay heesahee kuwii berisamaadkii 13 jirkii 14 aan qaaday oo codka gabadhoo kale ah dawadii naftay ku doondoon ila dadaalo kale saas darayo oo waa 63 ilaa 64 waayahay ayada ayaan saari doonaa waana mahadsan tahay mar kale ciid wanaagsan ayaan ku leenahay alfanaan Salaad Darbi ciid wanaagsan dawadii naftayday ku doondoon dawadii naftayday ku doondoon ila dadaal banta khayru khayr ila dadaal banta khayru khayr ila dadaal